daawadayaal mar kale maalin wanaagsan weli waxaan ku gudi jirnaa tabinteena tooska hayd waraysiida ka koobnaa culimada diinka Soomaaliyeed ee ka qayb galay shirweynaha maalinka farad muqdisho ka socda imika waxa ila jooga Sheikh Cali Xuseen oo kamid culimada shirka ka qayb galaysa ee Sheikh Cali ku soo dhawow telefishinka qaranka aad aad u mahadsantiin telefishinka qaranka intay dhageysanayseen si daawanaysa baa mahadsanihiin wa salaamaya assalaamu alaykum shirkan iyo qodobada la filay in maanta ay ka soo baxaan shirkani waa qayb ka mid ah arrimihii madaxweynuhu ku baaqay oo saddexda qodob oo nimankan lagu la diriray ahayd mid ka mid ah weeye xagga maaragtay hawshii koobaad waa la galay oo maaragtay ciidamada iyo intay kaashadeen baa galay qaybta labaad oo fikirka ayuu ka mid yahay waana kan ugu muhiimsan culimada Soomaaliyeedna waa isugu timiday shirkuna waa najaxayaa insha Allah sababtu waxa weeye haddii culimada Soomaaliyeed oo dhan isugu timiday wixii khalad ahaa ee diinta islaamka la dhex geliyay inay ka saaraan ummadda islaamkana jiheeyaan ummadda soomaaliyeed oo boqolkiiba boqol oo muslimana inay ku jiheeyaan diintooda saxda ayay isugu yimaadeen shirkuna aad iyo aad uga hadlay arrintaas waana lagu guuleystay aad baad u mahadsantahay aad baan kaaga mahadcelinaynaa kaasina wuxuu ahaa Sheikh Cali Xuseen oo ka mid ah culimada waxaan kaloo ku darayaa maaragtay culimadu wax badan bay ka hadleen in tallaabo adag la qaado tallaabada adag waxaan rabaa inaan ku daro kaliya qoriga caaradiisa dalku ku xoroobi maayo waxay u baahan tahay fikir kale xoog loo feer socda iyo wacyigelin xoog qabta xoog leh oo ka bilaabata maxuu ahaa meediyaha meel walba ay tahayba haddu gobol yahay haddu iseed yahay haddii qaranka ay tahay intaba in xoogga la saaro lana gaarsiiyo ciidamada furuntiga joogan ciidamada culimadu tagto ay wacyi geliso meelaha la qabto inay tagaan ay culimadu wacyi geliso meel kasta in maaragtay dad weynaha Soomaaliyeed culimadu wacyi geliso dadka la soo qabtay oo meelaha joogo maaragtay fikirkoodu berigooda qaldamay in culimadu ay saxdo oo goobaha joogaan ugu tagaan intaasan soo jeedinaya iyagana la wacyi geliyo ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa inay diintooda saxda ay qabsadaan wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu aad baad u mahadsantaa Sheikh Cali Xuseen oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayuu kaasiha daawadayaal qabanqaabadii ugu dambeysay ayaa socota waxaa la filay madaxda qaranka inay soo galaan waxaa imika ii muuqda wasiirka wasaaradda awqaafta